السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته هل كان هو دوني ذا 24 وهاد كلا سعوتان وراركي ودن بيي اي عالم كي سومالي ذا انتو وحان هل كان دين كسو قد بين دورنا اريمها لحري راحي سداها كتاقن ودن كيتوبيا قارهان قضب كان يوحا ودارنان دونا دمان هنجبادها صوبة حيا يدد لدى الدولد اي ودو اي دقال لدى كو جهن كوحدة تي بي انف وحاكا لاتو ورايسيجين ان ام برامج كان انتي سبادنا كسو قادون دونا ورايسيجي تكري ميديا نتواك اوسي اغتاجو ريدا ايو قضبادي ومهم سنا ايو كهدلي او يدنا ان هلكن ايدين كسو قدبين دون كواس ايو كوكالي اياد كداوان دون تان هدي او قول سامحو دقيقة ده سوسو عده مقال كان اسحابتين اللوذاك aan ku horeynay ciidamada military ee waddanka Ethiopia wali guulo ayay ka sheeganayaan dagaalada ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia gaar ahaan waxa ay dagaaladaasi guulaha sheegteen deegaanka Amhara iyo sidoo kale ee gobolka galbeedka deegaanada Tigray ayay sheegteen inay guulo waaweyn ka gaareen xogaga TPLF dankooda way ka hadleen arrimahaasi oo wareysiga Gataajo Rida ayaa kaga hadlay waanan u soo laaban doonaa hadii uu guul la saamuxo waxa ay sheegayaan in ciidamada military ee cirka waddanka Ethiopia ay dagaalka toos ugu biiri doonaan waxayna sheegayaan in ay la gaaray xilligii la soo gabagabeyn lahaa kooxda TPLF sida uu sheegay ninka warfaafinta u qaabilsan ciidamada cirka waddanka Ethiopia shamal waxa uu leeyahay anagu kaashanayna shacabka waddanka Ethiopia waxaan gaarnay xilligi kooxda falaagada ee TPLF ee argagixisada aan soo dhameystiri lahayn waa sida uu isagu hadalka u dhigay waxa uu leeyahay dagaalku ma sii socon doono xilligan wixii ka dambeey waxayna noqon doontaa mid lagu kala calaf qaado dhinacyada ay ku kala baxaan waxay tan ka dhigantahay in dadaaladii dawladda federaalka Ethiopia ay waday la xiriiray dagaalka lagu jiray kooxda TPLF iyo xoreynta deegaanada ay qabsadeen in ay u diyaarsan tahay dawladda federaalka mar hadii ciidamada cirkeena maalmahaana wax la isweydiinay ayay ahayd arrimahaasi la xariira ee ciidamada cirka waddanka Ethiopia dagaalka ma ku biiri doonaan inta badan wararku waxay sheegeen meelahayna sida inkasta oo diyaarado iyo hub fara badan iyaga laftooda laga bililay qaystay oo laga qaatay ciidamada military-ga waddanka Ethiopia sida uu ninkan dhinaca warfaafinta u qaabilsan ba sheegay haddana meelahay sanburburka aadka u saameeyeen ciidamada ayay ka mid tahay sida ay military-ga ciidamada lugta ay u saameysay uma aysan saameynin ayay dadku sheegayaan waxa uu sheegay in ayna TPLF kasi jiri doonin deegaanada waddanka Ethiopia waxa uuna sheegay qaswadayaal argagixisa in ay xilligii loo sii dulqaadan lahaa soo dhamaatay ciidamada military-ga ayuu sheegay inay dharbaaxo u geysteen maalmihii ugu horeeyay iyaga oo si aan la ogeyn xara military oo waqooyiga ku tiilay u soo weeraray oo dhinaca cirka halkaasna hub badan iyo ee qalab badan oo ciidamadu ay lahaayeen ay qaateen waxa uu sheegay in dagaalka iyaga ka bilaabeen oo dhibaatooyin kala duwan ay u geysteen waxa uu sheegay saddex bari oo dagaal ay qaadeen oo waliba iyagu ay carqaladeeyeen markii hore dagaalka la qaadayayna in ay ku soo afjareen Tigray iyaga oo maamul buuxa ah oo makala jooga oo magaalooyinkooda iyo goboladooda dhan haysta haddana aysan u daahi doonin iyaga oo meel ay ku sugan yihiin aan la ogeyn oo duur ku jir iyo falaaga noqday waa sida uu isagu hadalka u dhigay dawladda federaalka Ethiopia waa sii wada dadaaladaasi la xiriira diyaarinta dhinaca ciidamada iyo in kooxdan TPLF dagaal xoog badan lagu qaado sidii looga saar lahaa deegaanada waqooyiga waddanka Ethiopia dagaalkuna uu noqon lahaa mid la soo afmeero dawladda Eritrea ayay wararku sheegayaan in ay si toos ah dagaalkan ugu soo biirtay oo hadda wax la qariyay uusan meesha uulin inkastoo labada dawladood ilaa iyo hadda aysan ka hadlin laakiin wareysiga Gataajo Rida ayuu waxyaabo badan ku fashilay habeenimadii xalay ta ahayd OCA Tigray Media Network aanu soo gudubnay Gataajo Rida waxa uu isaguna dankiisa sheegay in ay dagaalka sii wadi doonaan aynana marna joojinaynin in ma inta maamulka Abiy Ahmed uu jiro dagaalka waxa uu ku sheegay mid xaq u dirira oo ay ku xoreynayaan dad shacab oo la doonayo in loo geysto gumaad qoomiyadeed oo lagu tirtirayo waxa uu sheegay in aysan cidna u daba fariisan doonin in ay deegaanadooda xoreeyaan waxa uuna sheegay inayna iyagu duulaan ku ahayn meel kale to sida uu isagu hadalka u dhigay waxa uu beeniyay guulaha dawladda federaalka Ethiopia ay sheeganayso waxa uuna sheegay inayna waxba ka jirin waxyaabahaasi maamulka Amhara iyo dawladda federaalka ama maamulka Abiy Ahmed isagu soo hadalka u dhigay iskama ka yicin karaan ayuu yiri mana joojin karaan ciidamada yada wax kasto ay sameeyaan inkastoo isku deeyaan haddana ma jicayso ma dhacayso taasi oo ma jiri karto
ayuu leeyahay waa una beeniyay guulaha dawladda federaalka galbeedka waqooyiga waddanka Ethiopia amaba deganada Tigray iyo sidoo kale to kan deganada Amhaarada ay ka sheegteen laakiin warar madax banaan oo labadooda ka madax banaan ayaa cadeynaya in ay dhacday deegaano in dib looga furtay kooxda TPLF waxa uu sheegay in ay weerari doonaan deegaan kasta oo ciidamada jooga ee military-gu ay u soo hanjabaan ama culays iyo cadaawad ay kala kulmaan waxa uu sheegay deegaanka Soomaalida oo soo hadal qaaday markuu ka sheekeynayo wuxuu yiri deegaanka Canfarta waan weeraray waxaan weeraray hujuun naga yimid ama hanjabaad naga yimid oo aan u aragnay inay anaga khatar nagu yihiin ciidamada military deegaanka Amhaarada waan weeraray waxaan weeraray ciidamadii lagu soo aruurin hayay iyo ciidamada militariga oo khatar naga imaanaysay deegaanka Soomaalidana hadii ay taato la mid ka dhacdo waan weerareynaa waanuna galeynaa waanuna tirtireynaa wax kasto jooga hadalkaas ayuu adeegsanayaa habeenimada xalaytaayd waxa uu la jeedo cidna garan karto laakiin dad badan ayaa isweydiinaya halka uu soo mari doono gataajo riida iyo ciidamadiisu deegaanka Soomaalida laakiin isagu ma uuna dadka Soomaalida dhihin ma uuna dhihin ciidamada gaarka deegaanka Soomaalida wuxuu dhihin ciidamada militariga ee halkaas ku sugan haday culays nooga timaado kuwaas horeba Soomaana la dagaalamin xitaa ka Soomaalida haduu culays naga yimaado ciidamada militariga jooga waanu galeynaa anagu shaqo ayaanuna ka qabanaynaa hadalkii gataajo riida waxa kale oo gataajo riida soo qaaday dagaalka kaalinta ay ku leedahay dawladda Eritrea waxa uu sheegay afawarkii in uu dagaalka toos ugu la jiro wax qarsoon aysan ahayn dibna aysan arkin oo cadaawada afawarkii iyo TPLF ka dhaxaysa ay ahayd mid sanado badan soo jirtay waxa uu sheegay cadaawada uu dadka Tigray u qabay inay tahay waxa uu Abi Ahmed maanta ku garabseenay waxa uu sheegay dagaalka inay ciidamadiisu toos ugu jiraan deegaanada Tigrayga ay ku jiraan xasuuqna shacabkooda ay u geystaan dawladda Mareykanka dawladaha kale ee caalamka hay'adaha xuquuqul insaanka dhamaantood waxaan ugu yeereynaa in ay afawarkii cunaqabteen ku soo rogaan oo dawladdiisa iyo ciidamadiisu tacadiyada ay dadka iyaga u geysteen lagala hadlo oo wax laga qabto ayuu gataajo riida wareysigiisa ku dar waxa uu soo qaaday general Philipos oo ah taliyaha ciidamada militariga waddanka Eritrea oo uu sheegay in cunaqabateynta lagu soo roga ay tahay mid saxa laakiin wuxuu yiri keligii maxaa cunaqabateyn laga soo roga Burhanu Jullah lagu soo rogo ah taliyaha ciidamada militariga waddanka Ethiopia waxuu yiri Abdullah ciidamada militariga Ethiopia lagu soo rogo waxuu yiri Abi Ahmed laftiisa lagu soo rogo waxa uu leeyahay dadka ka qayb qaadanaya tacadiyada iyo xasuuqa iyo dhibaatada dhan lagu soo rogo ee kaliya Philipos oo lagu soo rogo waan soo dhaweynaynaa laakiin micna badan oo ma sameeyna xitaa afwarki waa in lagu soo roga ayuu hadalkiisa ku sheegay ee gataajo riida markii wareysiga bixinay waxa kale oo uu gataajo soo qahadal qaaday arimaha ee la xiriira calaqaadka ay wadamada reer galbeedka iyo Mareykanka yeelaleeyeen madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden ayuu aad uga hadlay iyo sida marar kala duwan dawladda Mareykanku ay ugu hilisay shacabka deegaanka Tigrayga waxa uu sheegay dawladda Ethiopia inay qaadato talooyinka ka soo baxay wadamada caalamka dawladda Mareykanku ugu horeeyso dagaalka ay joojiso xasaradaha iyo gumaadka ay dadka deegaanka Tigray u geysanayso ay joojiso waxa uu sheegay in la go'doomiyay dadkoodii waxa uu sheegay in biyihii laga jaray waxa uu sheegay in korontadii laga jaray waxa uu sheegay in isgaarsiintii laga jaray waxa uu sheegay waxa la wadaay in isirsifeyn iyo qoomiyad gaar ah oo dagaal lagu la jiray ay tahay taasna aysan marna cid u dulqaadan lahayn xitaa aysan jir iyaga kelima aha cid ka yeel lahayd ma jirta ayuu leeyahay cidna waxa uu sheegay jabhadaha waddanka Ethiopia ee ku soo biiraya ayaa iyadana wax laga weydiiyey oo oolo oo kale ay sheegteen iyaga qayb ka tahay ee Sidamo Liberation Front iyaguna ay sheegeen inay qayb ka yihiin waa Sidamo National Front Liberation oo iyaguna sheegay in ay qayb ka yihiin ama ay ku biiri doonaan waxa la sheegay urur kale oo laba ah oo deegaanka Amhaarada ka jira oo iyagana qoomiyadeeda yaryar oo u arkay inay Amhaarada hore u gumaysatay ay yihiin ayaa iyagana la soo hadal qaaday waxa kale oo deegaanka Canfarta waa uu mahadceliyey waxauna sheegay in ay wax saxa oo in Ethiopia haddii wax la wada yeelanayo la difaacdo ay tahay laakiin isagu wuxuu aad ugu celcelinayay dawladda Tigrayga ciidamada difaaca dawladda Tigrayga war saxaafadeed ay xalay soo saareen oo gudahan ay kaga hadlayeen intii ay dagaalka ku jireen caqabadihii soo maray waxyaabaha u qabsoomay ay ku cadeynayeen qaabka ay dawladdu u yihiin waxay adeegsanayeen dawladda jamhuuriyadda Tigrayga marka halkaas waxaa ku muuqata hadalladiisii xalay iyo wareysigaas iyo war saxaafadeed aad adiguba hadda aqrisan karto oo bogga u sareeya
ee page kooda dhinaca Facebook waliba ay soo galiyeen oo waraaqihii ay warsaafeed ku soo saaran yihiin isagoo qoraalaba uu ku jiro oo ay u kareysa marka la fiiriyo Tigray Media Network hadda qoraalka uu sareeya uu kaga hadlayo guud ahaan een qaabkii ay ilaa iyo hadda dawladda caalan xaaladaha guud ee deegaanadooda ka jira culaysyada saaran sida dhibaatooyada loogu talagalay laakiin ay iyagu een isugu difaaceen iyo xaabo lamida ayuu wareysigiisa kaga hadlay oo aad iyadan ugu dheeray jabhadahan waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan cid kasta oo ka garabsiinaysa ama ba iska kaashanayaan ka sifaynta maamulka Abiy Ahmed oo sheegay inuu ka soo horjeedo nidaamkii federalism-ka Ethiopia ku heshiisay waxa uu sheegay in maamulka Abiy Ahmed waxa uu wada usan cidna dan ugu jirina kali deegaanka Tigray ma aha wuxuu sheegay inayna kuwa xitaa taageeray amxaaro cid kasta ayna dani ugu jir waxa uu sheegay cida ay wax kaga dhaxeeyaan maamulada inay yihiin iyo maamulka Abiy Ahmed in aysan waxba ka dhaxeynin dadka shacabka Ethiopia shacabta kala duwan meel kasto ay joogan wax ka dhaxeyn karaana uusan jirin ee ay nimankan u yihiin uuna soo dhaweeyay waxa uuna sheegay waa uga mahadcelinayna inay taageeradaasi garabstaaga ay muujiyeen waxa uuna sheegay inay soo dhowdahay xilligi laga guuleysan lahaa maamulka Abiy Ahmed waa sida uu isagu hadalka u dhibe een u dhigay hadalka dhamaan waxyaabahaasi guulihiina waa u diiday urradaas waa soo dhaweeyay iyaga waxa uu sheegay inay guulo waaweyn gaareen Eritrea eedaynta ayuu jeediyay maamulka Abiy Ahmed eedaynta ayuu jeediyay wareysigiisu aad ayuu dheeraa laakiin qodobadii ugu muhiimsanaa ee aan kaksoo een aan ka calaamadinay ayay kamid ahaayeen kuwaasi nin kamid ah saraakiishi hore oo ciidamada dhargiga oo isaguna warbaahinta amxaarada la hadlayay waxa uu sheegay hadalad moodo inuu jawaab u yahay Kangata Jurida oo ahaa xilligii dhargigu ay dagaalamayeen iyo TPLF TPLF wixii ay waday xasuuq ka dhana deegaanada amxaarada ayay iyagaba ahayd dadka amxaarada ayay si gaar ah u beegsanayeen in amxaara la tirtiro Ethiopia laga waayo ayuu qorshahoodu ahaa laakiin ma aysan suurtagal waana la ogaaw Mingistu iyo cid kasta oo dhargii ka tirsanayd arintaas waa ay ogeyd ayuu leeyahay sida uu isagu hadalkiisa u dhigay hadaba dagaaladiina guulaha ayay ka sheegteen waa ayna beeniyeen hadallada dawladda la xiriiray guulaha ciidamada militariga waddanka Ethiopia oo sheegay kuwa ciirka iyo dhulka dhamaan in dagaalka loo wada qaanshaartay hadda oo si toosa loo geli doono lana soo afmeeri doono kooxda TPLF wareysigaasi dheeraa ee Gata Jurida dhinacyada badan uu kaga hadlay ayaan barnaamijkeenan ku soo qaadanay intaas ayaanan ku soo gabagabeynaynaa tan iyo kulanti dambe waa bahda dunida 24 oo idin leh noori kulanti.